war been oo la soo dhoobay oo noogna cidii ka dambaysay oo noogna cidii lacagta ku bixisay oo nu ku daba taaganahay oo la leeyahay wadani baa xamar laga taageeray waa noogna cidda ka dambaysay waxaanu leenahay caqliga foosha xun lee faasidka ee waxaa soo abaabulayow war xamar maanta geeyi baa taalla tacsi baa taalla ummad baa lagu xasuuqay dad leen lagama abuurta maaha u duceeya oo waxaa tiraahda inaa dhibka ka dulqaado laakiinse in lugta ku marantaan oo tacsidoodii ku beenisaan been a abuurteen war ilmaadareelo ka daaya waxaan ogeyntii hore nairobi ee sawirada la ysku dhedhejiyey war xuquuqa been laguma fuulo ninka doonaya inuu lacag xaaraana lacagtiinii dilaalkii db world saldhigii laybee lacagtiisii ayuu doonaya in lagu doorto wuxuu ku darsaday beentaa qaawan ee ummadda masaakiinta ah ee tacsida u fadhida ee geeriyaysan laga been abuurtay war ilaahay ka baqa waxaa la yidhi garka laga wareen beenta soo kama jeelbeelo war beenta ka jeelbeela intaasaa ummadda been u sheegayseen war wallaahi inaanay soconayn dadku wuu koray xamar la ysku xuqayaana ma jirto cid lagu huqinayaa ma jirto waa somalilan kursigana aynu isku haysanno xamar iskuma haysanno ninkii wax islahayo ubadka keen oo meel kale ha ka soo wareegin muuse waxaan ku leenahay muuse sidaa la tilmaamay guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxaba xaaraan baad ku fuushay rag baa lagaaga hiiliyey xeerkii xisbigaa lagu jebiyey lacagtaad ku ololaynaysaa waa lacag xaaraana waa dakadii berbera waa db world waa saldhiggii inaad roodig walaadaa isku darsaday aakhiraadaad ka boqoo beenta iska daa beenta ummadda ka daa kursiga been ku fuuli maysid oo wallaahi inaanad ku fuulayn kursi beenaad ku fuulaysaa muuse uma jiro waa la soo jeedaa raganimadaada iyo tamartaada badka la kaalay annagu been kaa sheegi mayno oo ku odhan mayno xamar buu doonayaa oo ku odhan mayno cid kale uu shaqeeyaa kuuma quudhno waanu kaala xishoonaynaa war nagala xishood waxaa waxaanu kaala xishoonayn nagala xishood waxaanaanka inaan nagu odhanin ku odhan mayno cid kalaad u shaqaysaa tuurna wuu jiraa laakiinse ku odhan mayno ee waxaad yeelaysaa inaad erow si xalaalaynu u tartamaynaaye laba ninoo ilmaadeeraynu nahay laba ninoo talaynu nahay laba ninoo isku deegaanaynu nahay tartan oo beenta ka daa ummaddaa reer koonfureed ee xamar ee geeriyaysan ee tacsida u fadhidana inaadan waa ku jeesjeesin waa jeesjees waxaad waddaa u damqan maysid haddaad u damqanayso soobabaad qaateenba wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.